السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتك وحرم channel كيغا waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan aad ugu sharaxi doonaa oo aan number 1 ka soo bilaabi doonaa grammar English anagoo ka bilaabi doona basic English foundation ka ah bilowgiisa. Waayo asxaab cusub ayaan ugu soo biirtay. Waxaan rabaa asxaabtaasi in aan soo dhaweyno oo aan cashir cusub bilaawno. Cashirkaan oo socon doono anigoo meeshaas ka sameyn doona arday fiican oo ka qayb qaadata su'aalo iyo imtixaano badan oo aan soo diyaari doono. Si imtixaankaasi ardayda uga qayb galaan waxaan rabaa inaan cashirkii koow bilaabo. Cashir walba markuu dhamaadana su'aalo ayaa ka hooseyn doona. Su'aalahaasi haddii aad ka jawaabto oo qaybta commentiga ku soo jawaabto waxa waaye su'aalaha kale ee ku xigana way kuu fududaan doonaan oo cashirka aad fahantay aan rajeynayaa. Sababtoo ah su'aasha cashirka oo ku gabagabeysan doono waxay cadeynaysaa haddii aad ka jawaabto inaad fahantay cashirka. Okay, haddii aan cashirkeena guda galo, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa grammar English anagoo ka hadli doona basic of English, macnaha bilowga ama asaasaha English. To introduce beginners to the foundation of English, macnaha haddii aan ardayda cusub aan u bandhigo mise aan u faahfaahiyo foundationka Englishka wuxuu u kala baxaa alphabet oo ah xaraf weyn iyo xaraf yar. Alphabet waa alphabetical order ama alphabetada waaye waa A B C D E F G H ilaa Z waaye, taasoo ah 26 xarfood. 26 xarfood ay noqdaa alphabetka. Sidoo kale capitalization oo aan ku baran doono waxaa waaye xarfaha waaweynka iyo xarfaha yar. Punctuation markna waxaa la yiraahdaa ama punctuation waxaa la yiraahdaa calaamadaha kala saara ama haddii ay tahay mid wajiga ka muuqato iyo haddii ay tahay mid lagu dhawaaqo iyo haddii ay tahay mid la qoraba. Macnaha waa calaamada Englishka uu ku shaqeeyo sida hadda midaan aad bartaan ka aragtaan. Bartaan hadda aan calaamadeeyay aragtaan comma la yiraahdaa waxay ka mid tahay punctuation iyo simple sentence structure sida qaabka simple simple ah loo sameyn karo ama loo diyaari karo. Okay, haddii marka aan cashirkeena gudaha u galo anigoo macnaha aan waqti dheer qaadanaynin, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo Englishka wuxuu leeyahay 26 alphabet. The English alphabet has 26 letters. Wuxuu u kala baxaa marka vowels. Vowels waa shantan waa A, E, I, O, U. Consonant waxaa la yiraahdaa markii laga jara shantan inta soo harto oo 21 xarfood ah waxaa waaye consonant. Tusaale A haddii aan soo qaadano waxaa waaye apple tufaax. B haddii aan soo qaadano waxaa waaye ball banooni. C haddii aan soo qaadano waxaa waaye cat yaanyo. Okay, marka tips for the learners, macnaha ardayda meeshan waxaan ku siin doonaa tips wax yar oo caawin extra ah. Practice saying the alphabet daily. Mar kasta oo maalin walba ama saacad walba ama xilli walba aad chance heshid practice garee. Okay, adigoo ku dhawaaqaya alphabetada. Connect to each letter. Isku xiriiri ama isku dar xaraf walba xaraf kale with a simple word, adigoo ka dhigaya hal xaraf oo dhameystiran ama hal eray oo dhameystiran oo macno leh. Okay, taas intaas waxaa ugu soo gudbaynaa alphabeticalka, qaybta alphabeticalka. Macnaha waxaan rabaa inaan arday walba uu isku dayo in uu soo sameeyo sida tan anaga qaadanay kadib waxaan sameynay apple, B ball, C cat. Okay, waxaan rabaa marka arday walba oo cashirkan daawado xarfaha kalena inuu isku dayo inuu mid ugu soo sameyn karo qaybta commentiga ama telegramkeena uu soo dhigi karo. Markii aan cashirkan soo dhig linkiga aan soo dhig qaybta commentiga waad ku soo qori kartaa. Okay, cashirkeena labaad isla grammar Englishka waxaa waaye wuxuu ku saabsan yahay capital letters versus small letters. Capital letters waxaa waaye xarfo waaweyn. Xarfaha sida A camal waa capital, eeda oo yarna waa saasa loo sameeyaa. So alphabetical orderka qaybta capitalka ayaan gali doonaa. Capital waa xarfo waaweyn, smallna waa xarfaha yar.
okay capital letters waa saad in kugu sheegay waa a b c ila z oo qaabkaas waaweynka loo qoro okay used at the start of the sentence okay qaabka maxaa lagu isticmaalaa macnaha sidee loo isticmaalaa xarfahaas waxaa loo isticmaalaa in ay ku bilaawata jumlad sentence names magac tusaale camal haddii aan tusaale camal qaado my name is Ali my name is Ali waxaa waaye jumlad dhammaystiran waaye jumladda maxay ka bilaabatay my ah oo ma ah capital ah laakiin ma oo small letter ah hadday ka bilaabato ereygaas grammatical waa correct laakiin qaabka loo qoro qaab qaldan waa sidoo kale names Ali hataa jumlad dhexdeeda hadduu ku jiro Ali wuxuu noqonaa eed waxay noqonaysaa capital sida inta ka aragtaan then a word like tusaale camal xaraf tusaale tan hadda kan waa qaldan yahay because name-ka inta waxay ka dhigeen small kan waxay ka dhigeen capital kan waxay ka dhigeen small oo ku qaldan yahay okay marka taas waxaa waaye capital letter waxaa loo isticmaalaa inay ka bilaabato jumlad bilowgeeda magac meel ama xaraf sida I tusaale camal I am Mohammed I am a student I am a teacher I inay ka bilaabataa xaraf weyn okay small letter maxaa loo isticmaalaa marka used for most writings macnaheedu waxaa waaye ereyada qaybaha dhexaadka ah loo isticmaalaa adigoo erey iska qoranaya muhiimadda waxaa focus ka saaraysaa in ereyga macnaha capitalka ay ka bilaabataa ama xaraf weyn ka bilowdo magaca jumlad bilowgeeda meelaha macnaha sida meel magaceed sida Muqdisho Soomaaliya meel magaceeda Banaadir so intaas waxaa isticmaalaysaa capital laakiin mar haddii aad gudaha u gasho marka waa inaad isticmaashaa small letter okay small letter ka qaabka loo qorana waa ka haddii aad Google ka tagtana waa ka helaysaa iyadoo dhammaystiran okay taas waxaa waaye cashirkeena labaad aan caawa ama maanta ama xilliga muuqaalkan uu soo gaarayba aan idinkugu talagalay okay intaas waa cashirkeena qaybta labaad oo aan macnaha muuqaalkaani aad ku baranaysaan okay markii laga soo tagay qaybta saddexaad oo maanayna marka haddaba maxaa soo dhaani punctuation waxaa loo isticmaalaa waxyaabo qaar calaamado qaar waxaa jira ku aragtid qoraalada laakiin aadan aqoonin sababta meesha loo geliyo tusaale full stop waxaa la yiraahdaa dhibic qoraalaas tusaale camal qoraalaas soo socday dhibic aragtid soo dhibicdaas waxaa loo isticmaalaa end of sentence macnaha jumlad ayaa lagu soo kaamilaa mise lagu soo xiraa tusaale I am a student aniga waa aragtaan capital ka bilaabatay small ka bilaaban a student dhibicda waa taa marka so waa small waxa waaye I am a student dhibicda gaartay meesha jumladu waa xirmatay okay question mark waxa waaye calaamad su'aal I think calaamad su'aal af carabi waa Soomaaliga waa noqon kartaa haddii af Soomaaliga ereyga lagu dhahan waa isoo sheegi kartaa laakiin aniga waxaan aqaanaa calaamad su'aal so saasay u qoranta qaabkaas haddaad aragtid used to ask a question waxaa badanaa loo isticmaalaa in lagu weydiiyo qof su'aal tusaale what is your name magacaaga maxaa waaye what is your name waa kaa haddaad aragtid sidoo kale meeshaan waxaa idinkaga muuqda capital in cashirka jumladda lagu bilaabay jumladda capital la'aan jumlad ma ahan exclamation mark waxaa loo isticmaalaa marka qofka aad macnaha waxyaabo qaar aad la yaabtid aad isticmaalaa so exclamation marka qaabkaas u taalaa waa soo jiiday kadib dhibic okay it's used to show strong feelings badanaa waxaa loo isticmaalaa strong feelings ama xanaaq ama farxad tusaale camal wow that's great wow waa calaamo waa erey ana dhawaq wow waa dhahaysaa waxaad la yaabtaa arkaysaa that is great waa wax fiican ama waa wax aad u wanaagsan so sababaha marka punctuation loo isticmaalo maxaa waaye waa calaamad su'aal punctuation helps people understand your meaning clearly punctuation-ka ama punctuation like waxa laga yaabaa dadka qaar inay ku dhawaaqi waayaan punctuation helps people wuxuu ka caawiyaa dadka understand inay fahmaan your meaning clearly ereyga aad ku dhawaaqaysid shayga aad ku dhawaaqaysid macnihiisa oo waadax ah inay fahmaan ayaa loogu talagalay okay cashirkeena qaybtiisa afraad mana rabo inuu dheereeyo laakiin ilaa kan lixaad aan kusoo xiri doonaa words and sentence xaraf iyo jumlad ay kala tahay okay word waa maxay word marka
what is a word? It's a single unit of meaning. waa single unit, waa hal shay ama waa hal eray oo macno ku fadhiyo. tusaale dog, a macno ku fadhiyo waa hal xaraf. play ciyaar aqoon, so play. happy farxad, so means waa hal eray laakiin macno dhameystiran ku xiran. okay, sentence marka sentence anaga Soomaali ahaan waxaan ku dhahnaa jumlad. a group of words waa xarfa la isku keenay. group of words waa team oo xarfo sida tan camal dog camal iyo xarfo kala badan la isku keenay that expresses, taas oo muujinaysa a complete thought, taas oo muujinaysa hadal dhameystiran ama macno dhameystiran keenayso. tusaale structure, horta jumlada badanaa waxay ka dhismataa mise ay ka aasaasataa saddex shay oo isku daray. saddexda shay hal shay ka mid ah ka maqan yahay ma dhameystiranayso. tusaale subject, subject wuxuu noqon karaa marka subject waxa waaye qofka ficilka sameynaya. subject sideed waxa waaye qofka ficilka sameynaya. tusaale aniga Yusuf waa subject. I am teaching, aniga oo Yusuf ah, I-da waa subject. teaching waa verb, verb waxa waaye ficil. eat, tusaale axmed kan waxa waaye eat waa verb ficil. then rice, I eat rice, rice waa object. object waxa waaye shaqada shayga lagu sameynayo. tusaale aniga hadda waxaan ku qorayaa meeshan, waxaan qorayaa I am writing. I waxay noqonaysaa I am, waxay noqonaysaa subject ay noqonaysaa. writing, writing waxay noqonaysaa object, macnaha verb oo ficilkii. I am writing a book, tusaale book aan qorayaa ama cashir aan qorayaa. I'm writing a note, note aan qoranaa cashir aan diyaarsanayo. so I waxay noqonaysaa I am waxay noqonaysaa subject. writing waxay noqonaysaa verb oo ficilkii ah. object wuxuu noqonayaa note, macnaha note-kii wax kii la qoranayo ama kii la sameynayo. okay, marka sideedaba jumlad sideedaba waxay ka samaysmataa saddexda shay. okay, sentence structure marka iyadoo anaga isticmaalna waxaan rabnaa marka inaan jumlad ka sameyno. so sidaan u macneeyo subject waxa la yiraahdaa who or what does the action, or what does the action, lamana qofka ficilka sameynaya ama shayga ficilka lagu sameynayo. tusaale who waa, tusaale who is this, who noqonaa markaas subject noqonaa. okay, verb marka the action word waa ficilkii la sameynayay oo gacanta lagu hayay markaas. then object waxa waaye the receiver of the action, kan ficilka lagu sameynayo mise qaadanaya. okay, tusaale marka she iyada, esta waxaa loo isticmaalaa subject waaye sida macnaha aan inta kusoo sharaxay. reads waxay akhrinaysaa oo verb ah oo ficilkii ah. book, bookii oo ah object. okay, they iyaga, your head she iyada, so this is they iyada, that iyaga taasoo ah subject iyaga waaye. play waxay ciyaarayaan football, waxay ciyaarayaan banooni, macnaha iyaga waxay ciyaarayaan banooni. okay, intaas macnaha waxaan rajeynayaa in la fahmay. laakiin number 6 oo aan rabo inaan practice yar kugu dhiibo, waxaan rabaa su-aasha aan rabo in la iga soo jawaabo waxay tahay complete the sentence, jumladaani inaad dhammaystirto. okay, jumladda waa idin faahfaahinaa. jumladda waxay leedahay I dash, meeshaan waxaa la rabaa inaad wax gelisaan rice. ma eat ah, ma happy ah, ma buuga. I aniga dash ama meesha lagu siiyey rice. okay, jawaabta marka ma idin sheegaa laakiin macnaha jawaabahan inta ku jiro idin macneynaa. eat waa cunid, happy farxad, book waa buug, macnaha sidaa u taqaanaan ama kitaab. he isaga, football waa dash football, isaga dasha meesha la geliyay jawaab laga rabaa football. so waxay noqon kartaa play oo ah ciyaar, chair oo ah kursi, table oo ah miis. marka waxaan rabaa labada su'aalood inaad iga soo jawaabtaan iyo wixii kale adiga aad ku darsan kartid inaad ku soo darsatid. waxaan rajeynayaa muuqaalkiisa xiga inaan wada joogi doono insha Allah.
muuqaalkana like inoo saar, subscribe-kana 20 ku xirana u dhiman. Cashirkiisa kala kulmi waxaa leeyahay sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.